لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أشرف الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد إخواني في الله أني وحد له إمهر كلي وحان قاتي كلمة إن آن علماء أمهد عليه نوعد سي شاخ مزورك هدي أن وحير أن ضدك كدر سيو سيدا علماء هرباء الشيغان شيخ الله مرحم عليه صفات آد فربضاً وأه صفات ونواناكساً أيو لها أياجرة ولوحة سوستو وحا آد ونواناكساً وقيمة بضاً كله ضدك بلشادة لحديدة روحة لحصيو إن محاسين تيسال الشيخو سي اللوغو ديسادو أما اللوغو جعلادو شيخ سيد علماء ديگه ريسوا شيغان وحا اوغو فيلان امان اي وخ لوغه ديسادو اتباع النبي عليه الصلاه والسلام اي محبه النبي عليه الصلاه والسلام اي علوم الشرعيه اني اوغو هريين او استقامته ايابا وحي تايبا ميد اوغو هريسه اي كرامه اوغو وناغسن اذن مركا شيخا xiyaabaha dheeriga la aha ama uu marka dad badan oo wanaagsan oo saalixiin ay ka horeeyay ama ku zaman aha kala mid aha oo lagu xasuusan karo Ilaahay kamaalaadka iyo uu ugu furay waxa kamid aha husnul khuluq waa nasiib weyn oo Ilaahay uu dad gaar siiyo nabigeena kaleeyhi salaatu wasalaam وحو يري أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه وفك الضبيعة الدساء ونأكسنتهاي ayaa wuxuu nabi kaleeyhi salaatu wasalaam sheegay in uu u ballan qaaday guri meel sare ku yaala jannada meesheeda sare liman taraka almiraana wa bibaytin fi rabadil janna waxaan u soo qaatay waxa dhacday dhacdo waxa jirtay aniga shacabdi hadda garabka igu haya shacabdi yare iyo sheekha ayaa soo wada xajinay marka anaga mina marka joogna ayaa niman xooga nimanka hadda Sheekh Maxamuud ka sheekeynayay kamidii baydood nagu dhaliyeen oo salaadi markii aan u istaagnay gadaal salaad kale ka xirteen saf kale too ay leeyihiin waa waajib in la gaabiyo salaada Sheekhuna uu nala joogay marka juu kama u dhihin waxa kamid ahayd qasiida asagoo marka xajki ku dhax jiray uu alifay bayd kamid waxa ahaa takhashsha' akhi waqta hajjika بذكر دعاء وأعمالك واترك الفسوق مجدلا وفعلا تاسو كل رغم هاي وقتك حجك إسكا خشوع بذكر دعاء وأعمالك واترك الفسوق مجدلا نعم كاسي بركة دود دود إيو قرع دود إيو ضدكي قالي كميد ما هاي نماشي سبسكور ديناي markii hawshii ay dhamaatay kadib wuxuu nagu yiri aniga shacabdi waxaan maxay ahayd anigu ma nimankaas doodooda ma jecliyo ma galo balse mas'ala uu nagu baraarijiyay oo ahayd anagu aan u qaadanay muqiimiin inaan bimaka inaan ahayno salaadaba gaabinteeda nala ogaleen marka wuxuu yiri safarka anagu soo kama soo bilaaban yalamlam soona uma socono carafa naga fikirna waa gaabin karnaa hadda waxaan idin diiday inaan idin dhabar jabiyo
waxyaabaha aan ku xasuusan karno waxaa ka mid ahayd sheekha anigoo la jooga qasiidada hadda culammada ay qaadaysay iyo wuxuu ku alifay rawdada markaa iga qor buu yidhi isagoo rawdada dhex jooga marka markaan galnay waa wada soconee ayuu wuxuu yidhi buug soo qaado markii hore waa soo qaadanay meeshii baan galnay oo saxmadeedaa dareemi kartaan oo qofka laba ragcaab makansadaaba nasiib leeyahay oo maxaa weeye xaaji gum ay leeyihiin nimanka carabtaha markaan meeshii laba ragcaab ku dukanay ayuu wuxuu yidhi fariisaalkaanoo iga qor nimankii qof kasta oo agteennada ku dukada markuu dukadaa la leeyahay istaag annaguna waa iska qoranaynaa waxna la hadlahay lama arko ilaa qasiidadii laba baal waan ka dhammeeyey oo midda ugu dambaysa markaan qoray uu yidhi kanaan ka akhriye yuu mid inta noo yidhi xaaji gum wixii ka horreeyay wax su noo yidhi lama arko wuxuu ahaa sida sheekhu uu ku sheegay hadda sheekh mursal muxib maxabadiisu ay muuqato waxaan tagnaa hoteelka markaasuu wuxuu wax yar markaan isiraahdo malaha waa daqiiqado ayaa joogteen yuu wuxuu leeyahay inta soo labistayba uu soo baxayba soo bax maxaa u fadhiisaa waa tagnaa markaan cabaar joogno buu wuxuu yidhaahdaa nakaan markaan xagga tagna hoteelka markaan tagno haddana wuxuu leeyay soo bax maxaa u fadhiisaa sida qalbigiisu markaas hadee waxaa xaqiiqo ah markuu xagga soo aadayo hoteelka marka aan usii socono qof caadi ahoo ila socdo waa markaa xagga qabriga usoo socono baabuurta waa ka celinahaya ma dareemi karo wax la socday iyo meesha baabuurka xilliga la goynaya inay tahay in kale laamiyada anigaa gacanta qabanaya waa haada waa soconaya waa ordahay maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd oo uu sifaadkiisa ka mid ahayd aad ugu weynaa mar labaad mar kale qasiide oo uu ku alifay waxaa ka mid ahayd inuu ku yidhi markii wuxuu yidhi uu fasirahay isaga laftirkiisu an waan ka maqlay waman lam yara siraka yaa nebiy famin ayna madxun laka yaa nebiy wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ii soo daahiray markaasaan xabadkiisa wejiga ku qabtay marka qofkii wuxuu yidhi marka sidee madxigiisa ula imaan karaaba qofkaan sir ka helin waxaa ka mid ahayd waxyaabaha cajiib kale oo aniga aan kala kulmay akhyaarta kaleeto waa anuu ninka ugu liqaha yar ayaan ahaa sheekha oo muxuu ahaa in badan aanan la mujaalasoonin waqtigii ugu dambeeyey oo nebiga sheekha la oobsaday isbitaal carafaad ku yaalla aan idhaahdee alxayaad loo yaqiinay oo ceelasha biyaha ka sokeeya lagu oobsanayay oo sakaraadkii uu sheekha aada ugu soo batay baan waxaa neefta qabanaysay oxygena lagu xiray rag badan oo nala joogay markay baxeen qol kala galeen oo qolkii aan asaga iyo aniga ku harnay wuxuu yidhi baalkan iga bix oxygenkan markaasaa waxaan idhi sheekhu hadduusan xataa wax ku tarayn nimankan odayaasha dhakhaatiirta ah oo haba kormeer ku imaanaya waa nagu xanaaqayaan waxay leeyihiin adinkaa disheen maxaa uga bixiseen markaasuu naxariistiisa wuxuu noo diidayaa annaga ina la eedeeyo isagoo markaa waxa weeye dhinacaas ka fiirinaya wuxuu yidhi markii soo galaan ii xirwiyo intay maqan yihiin iga sii buuy markuu arkayna wax ka dhagay adayga wuxuu yidhi war waxaan waxba tari mayaane hawshan waa soo dhammaatay meel aan xoogaa ku rafto oo waasicana igeeya baalkan xunkaana iga tuuro sariirtu markaa saaran yahay
aniga marka qalbigayga wax jazmi ah oo geeri ah oo aan qorsheeyey lamaba arkaba markaas waa ku bicisanayaa waqtigaas isaga ah hadalkaas markaan xaqiiqada la kulmay baan ogaaday marka inuu warku xaqiiqadii ahaa waxaas ay cilcilaajinayaan waxba kama jiraan hawshan waa soo dhammaatay wuxuu yidhi kana iga fujiya haddaad rabtaan iyaga ka xumaa idinkaga xumaadaan markii soo socdaan ii geliyo sidii baa shaqa ilaahay ku oofsaday idan marka sheekha allahuma arxam calayhi waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa ka mid ah khuluqa xasanka ah oo qofna uusan u ogoleyn wax uu dhibsado qofna inuu la qaabilo wax uu dhibsado uusan u ogolayn taasina waa wax qaali ah oo dad nasiib le ilaahay uu siiyo ilaahay baa bixiya dabeecadda wanaagsan waxaase ugu filan ammaan istiqaamadii iyo cilmigii uu ka soo bilaabay min xaali siqarihi oo 7 jir ama 6 jirba uu ku soo bilaabay waxbarashada ee uu ilaa uu ka aakhirto daraasadii uu waday markii ugu dambeysay uu rubaca cibaado ku akhrinayay minhaaj rag kale u qorsheeyey inay kitaabkaas akhriyaan markii loo qalab qaatay in kitaabkaas rag kale akhriyaan ayuu wuxuu yidhi hawshii waa isbedeshay anaa akhrinaayo yuu yidhi isuu keena keena marka waxa ilaahay fadligiisa ahayd in ilaahay ku khatimo